wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland General Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo shir jiraayad ku qabtay magaalada Kismaayo xarunta kumelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Doolo asagoo ku baaqay in la joojiyo dagaalka lana adkeeyo nabadda wasiirka ayaa sidoo kale ugu baaqay in wax garadka iyo odayaasha dhaqanka ay si degdeg ah u kala dhexgalaan walaalahan ay diirada dhaxmartay marka uu horeeyso waxaan baaq u direynaa beelaha ku dagaalamahayo degmada Doolow oo runtii waqti xasaasi ah oo lagu jiro arrimo doorasho lagu jiro waqti adag saacadan waxaan moodaynaa in laga gudbay dagaaladii qabaa'ilada arintaas marka waxaan doonaynaa dagaalkaas in la joojiyo dadka reer Doolow iyo dadka reer Luuqba arintaas ay u istaagaan hadday yihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ama ha noqdeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ama ha noqdeen kuwa booliska ama ha noqdeen kuwa nabad sugidda barnaamijkaas waxaan doonaynaa dagaalka in la joojiyo dad baa saacaddan barakacahayo dad baa dhiiggooda daadanhayo labada beelood oo halkaa ku dagaalamaysa labadaba waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo dadka reer gadoodka qaasatan dadka reer daawana inay arintaas ay maaragtay u istaagaan la joojiyo hadday yihiin ganacsadayaal hadday yihiin culimowdiin iyo hadday yihiin salaadiin iyo hadday yihiin ciidamada dalka intaba arintaa in la joojiyo dhiiggaas inuusan dhiig dambe uusan ku daadanin wasiirka ayaa dhanka kale ka hadlay booqashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo wafdigiisa ay ku yimaadeen kismaayo isagoona bulshada reer jubbaland gaar ahaan kuwa kismaayo uga mahadceliyay sida habsamida la ay u soo dhaweeyeen wafdiga ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble booqashadii ra-iisul wasaaraha ee soomaaliya oo dowladda federaalka soomaaliya uu ku yimid jubbaland runtii si wanaagsan ayay noogu dhammaatay booqashadina weli meelaa dhidhimanoo way sii socotaa maantoo kale wuxuu ka degayaa ra-iisul wasaaraha magaalada Garbaari ayaan filahay in si fiican loogu soo dhoweyn doono haddana wuxuu ka tegay magaalo madaxda kumeelgaarka ee Jubbaland Kismaayo waxa ay raboorka ku sii sagootiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland labada madaxweyne ku xigeen wasiirada iyo baarlamaanka waxaan u rajaynaynaa booqashadiisa inuu si nabad ah ku dhameysto maxamed ibraahim washington warbaahinta star magaalada kismaayo